واجي وكدعي انقلاب وطن الصومالي يكون يسقال بقول يسقال اللي حدن فيه اي احب فيك عام بحكم بدا يعيد مال ضلاله وحا لو سميه وحا لينا محكمه بدبادده او محكمه قاعده صار او عيدمده انت حريها او تفتح حكومته هل كان حكم بلانبيل كنت محكمه الصراع عيدمده وحرمته نقطه هرجيسه gobolada oo maxkamad waliba yeelato gobol waliba yeesho maxkamada ciidamada oo heer gobol ah iyo maxkamada ciidamada oo heer rafaan waa toddobaadkii ciidamada qaranka loo shaqeynayay iska raalayahaba in badan baa ciidamada loo shaqeynayayno ay wadanka u shaqeynayayno wiilka waxaan u shaqeynaynaa gol uu shaqeynaya ciidamada qaranka xeerkan magaciisa waxa la yiraahdaa xeerka garsoorka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka waxa weeyaan xeerka ay ku shaqeynayaan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidamada qaranka xeerka hadaan idinka waramo waxa jideeyay qodobka 104 ee dastuurka qodobkaas uu xoolanayaa maxkamadaha ciidamadu waxay ka kooban yihiin maxkamadaha iyo xeer ilaalinta qaabka maxkamadaha uu bislaanayaan iyo shaqadooda xeer gaaraba qeexaya labadii kun iyo kowdii ayaa dastuurka la ansixiyey muddada dheer ee 22 sanadoodna xeerkaasi qabyuu ahaa waanu ina sugayn wax badan baa maqasheen xeer baa qeexaya xeerarkii maqnaaye xeerku qeexaya buu kiri ka mid yahay haddaan yar isku taago muhiimadda xeerkani leeyahay guud ahaan garsoorka wadankeenu wuxuu u qaybsamaa laba garsoorka maxkamadaha rayidka ayaa taqaanin iyo garsoorka ciidamada garsoorkii rayidku uu dhisan yahay waxaanu ka bilaabnaa maxkamadda degmada maxkamadaha gobollada kuwa racfaanka maxkamadda sare iyo dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sare ee rayidka labadeenna qola ansixiya xeeraaliyaha guudna golaheenna qola ansixiya sidii aynu halkan ka ansixinay sida lawyer loo qaadanayo iyo sida ambiir loo qaadanayo iyo sida loo dacwoonayo iyo halka qofka dacwadi ka gasha maxkamadaasi ku hagaagayaba waa la isla yaqaanba nasiib darro maxkamadaheenna ciidamadu meel lagu hagaago iyo xeer ay ku dhisan yihiin muddada dheer ma jirin mudanayaal maxkamadaha rayidkii qofka wax dila ee rayidkaa dilbay ku xukumaa waana lagu fuliyaa askariga wax dila isagana maxkamadahan ciidamadan xeerka lahayn dilbay ku xukuma waana lagu fuliyaa waxay isweydiinle askarigeennu miyaanu qofka caadiga la xuquuq ahayn haddaanu wax dheeraada lahayn waagii uu ka dhacay inqilaabku wadanka soomaaliya 1996 ayaa xukunkii kacaanku maxkamadaha ciidamo la dalaala waxaanu sameeyey wax la yiraa maxkamadda badbaadada oo ah maxkamad gaadhi saaran oo ciidamada inta xaryaha ugu tagta xukunta halkaana xukun balaambiil ku rida iyadoo tii laga tixraacayo markaynu wadanka soo noqonay waxa la sameeyey maxkamad ciidan oo la yidhaahdo maxkamadda aaga galbeed iyo maxkamadda aaga bari hadda maxkamaddu ciidamada u dhan bay ka dhexaysa hargeysa iyo berbera iyo booreme maxkamad baa ka dhexaysa saddex garsoore fadhiyaan saddexda gobol ee bari ee burcayo ceergaabo iyo laascaanooda maxkamad baa ka dhexaysa waxaan aad u goa xumahay inaan idiin sheego kiis ka dhacay berbera maalin khamiisa kelinkii dambe ayaa berbera kiis tiri ka dhacay oo laba askari dhex mara maxkamadda halkan ay ka baxday berberay tagtay jimcay u fadhiisatay kiiskii xukun dilabay askari ku riday maalintii ku xugtayna maxkamaddii saraa ka daba baxday xukun dilabay ku riday sidii baa ninkii lagu dilay askariga ahaa muddo uu ambiil qaato iyo muddo uu looyar qabsado iyo waxba toola muhlin waxaa la mid ah kiiskii ka dhacay degmada caynaba nin askari ah oo howlgal ku jiraba gaadhi la qalibmay labadii maxkamadoodba maxkamad gaadhi wadatuba caynaba tagto ku yidi mudanayaal xeerkani wuxuu ka jawaabayaa baahiyahaas oo dhan marka koobaad wuxuu sheegayaa maxkamadaha ciidamadeedu sida ay noqonayaan waxaanu ka dhigayaa in ciidamada maxkamadoodu ay noqdaan maxkamadda sare ciidamadu xarunteedu noqoto hargeysa gobollada oo maxkamad waliba yeelato gobol waliba yeesho maxkamadda ciidamada
oo heer gobola iyo maxkamadda ciidamada heer rafana wuxuu sideenayaa in gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada labadeen qolaan saxiya sida gudoomiyaha maxkamadda sare waana laba loo isku dirtaa waxa kale oo heer kale sideenayaa in heer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada goleheenu codaga haldeeriya uu ku ansixiyo wuxuu sheegayaa oo kale shuruudaha laga rabo iyo shahaadooyinka laga rabo garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada iyo xeer laalinta waxa kale uu sheegayaa madax banaanidooda xuquuqdooda iyo sida ay u shaqeynayaan waa xeer xaqiijinaya mabaadida ku qusan qodobka 79-aad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland oo garsoorka sheegaya inuu yahay garsoor madax bannaan cadaalada dhexdhexaada oo bannaan yaala sheekh axmed uu garanayaa fugigu wuxuu jideynayaa marka garsoorkaba laga hadlayo in garsoorku meel laysla yaqaano yeesho xarumo oo aanu noqon mid gurguura waa shuruudda fuqahaad oo dhan maqan imika garsoorka maxkamadaha ciidamadu xarun ma leh awal wuxuu ku shaqeyn jiray mac saldhigga dhexe ee hargeysa laba qol oo ammaano oo xagga sare oo bariiska ka ammaanaystay imikana wuxuu ku shaqeeyaa laba qol oo ka mid a wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda oo qaybna maxkamadii sare ciidanku fadhido qaybna tii gobollada galbeed oo dhan marka mudanayaal xeerkan oo kooban guud ahaanna ka kooban 24 qodob kala hadlaya nidaamkii maamulka iyo qaab dhismeedka iyo shuruudaha xeerka nidaamka garsoorka ciidamada marka soo akhridaan waxaanu rajayn doonaa inaa xeerkaana xeerarkii hore raacisaan waxa kaloo xeerkan ku jira inuu karaamada ciidamada iyo niyadooda iyo kalsoonidooda cadaaladeed kor u qaado waxa kaloo ku jiri kara shaqo abuur dhalinyarada shuruucda baratay ee jaamacadahooda jaamacadeena ka soo baxday ay ku noqon karaan xeer ilaaliyayaal iyo garsoorayaal anigoo idiin sheegaya in guud ahaan maanta dhulka soomaalida oo dhan dadka shuruucda ka shaqeeya ay yihiin ardayda ka soo baxday jaamacadaha hargeysa iyo boorama iyo burco ee sharciga baratay waagii hore sharcigu talyaani buu ku qoran jiray reer muqdishona baran jiray iminka dhallinyarada reer soomaaliya baa soomaali oo dhan sharciga ugu haysata beri dhaweyd baa nin xildhibaan ah oo baarlamaanka soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu yidhi dadka reer muqdisho isagoo qaftamaya miyaa dumarka reer muqdisho horta qof sharciyaqaana ma dhalin sharciyaqaanadii muqdisho dhan bawada reer waqooyi bay noqdeen iminka dhallinyaradeenna markaa waddanka joogta sharciyaqaankiina shaqay ka heli doontaa garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal maxkamadaha ciidamada ka shaqeeya inoo soo bixi cadaaladda ciidamaduna way xaqiiqoobi inaguna golaahaa waxaa inoo sumcada in xeerkaa qabyada ahaa 22 sannadood aynu waajibkeenna ka gudanno waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan u aqbali doontaan si wanaagsan u fahmi doontaan si wanaagsan uga doodi doontaan dee si fiicanna u ansixin doontaan waana mahadsantay wabilahi tawfiiq berita dood baynu ka gelaynaa waa la isqorayaa qof hadhow yidhaahaa dibigaga dar iyo dib iyo ma looma baahna marka hore aynu iswada qoraynaa waynu na ka doodaynaa wixii ka dhimana hala soo contribution ha la keeno ma aha inaan meesha un contribution baa nuur oga lagaaga baahan yahay iyo xeerarka la keeno inaad wax ku soo darto wax ka dhinto wax soo tilmaanto berita aynu ka doodaynaa na ansixintiisayn waqtigeed ugu qabaanayna salaamu calaykum macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees, kadib dooro 0 oo xirmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guuleysatay xirmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah.